ducfadii lixaad oo arday ayaa waxay ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe ee hawde ku yaala Buuhoole. Waxa xaflad si weyn loo soo gaasmay lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi. Dugsigan hawde xukumayay laba qaybood oo qayb hoose dhexe iyo qayb sare. Waxa xafladan ka qayb galay cuqaasha deegaanka Buuhoole, waalidiin, maamulka dugsiga, ardayda qalin jabinaysay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoole. Oo gooreen madasha waxaa ka hadlay Sheikh Muqtar Ahmed Haaji Faarax, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee House Secondary School ee Buuhoole. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay hadalka la siiyay wakiilka ka socday jaamacadda Nugaal iyo jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoole, Cuqaal iyo Waxgarad. Waxaa isna madasha ka hadlay Sheikh Baladka Buuhoole, Sheikh Cumar Sheikh Cismaan, waxaana Sheikhu kula dadaarmay ardaydani inay sii wataan waxbarashada. قالين شبينتا أما الدعاء هي تردارن كا وعد فعد لحد يدوس له صدح أو هو هلا أيام كمان تو الدعوي ما دعلينا دوس له هاي وحلا أساسي قيمة سسرة سنة تبسيط في اللغتنا واللحدي ودفعتي سجالات خميستي خراء أي حفلات ديجاني أردي دي كنتني يتطوضع عيدة تنفور كاعيد دبسيقى هو صدح أنا وحا لأساسي لغتن إيو طبانكي أي لأساسي iyagana dufcaddii lixaad oo ka kooban 82 arday oo qayb ka ah 85 arday oo sanadkan iskuulka tanfoorkiisa iyo eedkiisu ay ahaayeen oo maanta halkan aynu jeclaysanay inaynu ugu ducayno ardayda 82-ka runtii xafladuhu way iska daba imaanayeen, waxaa la soran karaa way ismasakheen. Xaflad aad u qiimo badan oo la oran karo waxay baraajeeyeen ama ka horreeyaan. Xafladihii aynu usoo joognay toddobaadkii hore ayaa ay dhinteen ilaahi subxaanahu watacaala kheyraad siiyo. Macalimiinta iyaguna bixinaya juhdiga iyo dadaalkana waa u mahadcelinaynaa. Ballanteenu waa inaan horay usii soconno aqoonti meel fiican bay noo maraysaa. Mashruuca aqoonta iyo tacliinta magaalada siduu u hana qaaday mashaaraadka iyo dhinacyada kale ee nolosha kabeyn aan hana qaadin aad noo guuteen marxala cilmiya dugsigii hoose dhexe baad ka baasteen, waxaad u baasteen dugsigii sare. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ka nahay idin fududeeyo. Dugsiga sare iyo siiwadistiisana haydinku haydin sahlo oo haydin fududeeyo baan leenahay. Ardada qalin jabinaysa maanta waa wax loo baahan yahay, waana wax farxad badan. الله سبحانه وتعالى وحفظه يا إنا المحيي هذي وحرشد من عين القطة إنا المحيي هذي فك عدان بوم يوم حي هذي هدف كنا المحيي ذو حتى بنتهين دينكو كما بنتات تهاجن وقدر راعية المحيي هذي بدو حرشد عن كسا بنتهين إلا سبحانه وتعالى هجين كنو ذايو إنا المحيي هذي هدو ناسل فك عدان المحيي هذي عالي أبا بكم أهلا قياب. بسم الله الرحمن الرحيم. مانسلا waxaa la dhahaa amaan iyo abaalmarin. Waxaan ku bilaabnay sidatan. Xafladahan loo hoomiyay aad loo agaasimay ujeedadan kale ahnahay aan idiin bayaansho ummadaha adduunka iyo unkaanu sheege arday baabar moosto waa iskandar aykii eega qalin jabinayo astaantoodu waa hay iskuul hoose dhexe sare sida loo ikraamiyo ashqaraadka loo dhigay alinahadi weeyaan. waxaa kaloo ammaan mudan isimada la doortiyo odayaasha beeshiyo ururada haweenkiyo la dhowrto aabbayaalna koriyiyo la dhowrto hooye annagoon ifkada iman uurka nagu habaysiyo maamo lama ilaawee dhammaan heladoo idin aakhiraa dambaysee eelka maalintaa jira damidhaafa loo sii eelka maalintaa jira damidhaafa loo sii jannadii fardowsaad albaabkeeda soo gali
waxaa kaloo ammaan mudan maamulaha iskuulka arday hadduu dhibbaysiiyo waxaa isaga loo dhimo markuu kala ogaadada durba ama cad keeno go-aamiye amuuraha anshax iyo edaartiyo in asluubtu sugan tahay mukhtaarda uu ogaal badan isaguna sida wanaagsan loo soo hagaajisnay dhammaantood waan salaamayaa sidoo kale waxaan hambalyeynayaa ardada dhammaysatay ee ka qalinjoogatay marxaladda koowaad ee waxbarashada ee tijaayiga ah waxaan leeyahay hambalyo hambalyo insha allah safarku waa dheer yahay waqti badan baa idiin haray haddaan baad bilowdeen waxbarashadii xafladda waa xaflad la hambalyo waxaan leeyahay ardada hambalyo hambalyo dhowr qaybood baan u qaybinayaa hadalkayga oo qaybi waa sarxigan iyo mabdigan aynu joogno qaybna waa waxa golaha iga muuqda qaybina waa arrinka ducada iyo gabagabadii mahaanadki ow waxaan ugu horraysiinayaa iskuulkan xawd la yidhaahdo iyo maalintii la bilaabay iyo maanta meeshu joogo maalintii la bilaabay wafdigii koowaad ee ka qayb galay baan ahaa bilowgiisi iyo unugiisii koowaad waxaa taagnaa oo laga dhisay afar fasal afar fasal bay ahaayeen waxaa dhiganayay laba fasal fasalka foomtuuga ah oo 7 arday ah iyo fasalka foomanka ah oo 18 labadaas ayay ahaayeen ardadii lagu bilaabay maanta markaan wareystayna ma 647 arday ayaa dhigta marka runtii waxay tahay qiimo weyn oo tacliinta xaggeedii ku saabsan iyo deegaankan maanta aynu joogno rigsigiisa wanaagsan ee tacliinta ahay marka waxaan leenahay allah barakeeyo ducaday dalbanayeenna ballaba imtixaan baa jiray midna waa kan daweeya adduunka ah ee iskoolkii ee tacliinta ah midna waa kii aakhiro ilaahay labadaba ha u fududeeyo allah kariimka xaliimka ee raxiimka waxaynu ka baryaynaa imtixaankana kuwa faa'iisiinta ah ee darajaadka sare gala ee allah u fududeeyo allah ka dhigo ka aakhirana dhammaantiin ilaahay inoo fududeeyo waxaa iyana ku jira ardada foonfoorka oo iyana codsi gaara yidhi fal nagu dara ducada dhammaantood ilaahay imtixaanaadka ha u fududeeyo ilaahay ha u sahlo kuwa ku faa'iisa ee darajaadka sare qaata ilaahay haka yeelo subxaana watacaala cilmigana ilaahay iyo camalkana ha u furo ilaahayna ha barakeeyo meelay joogaan iyo xilli kastaba ilaahayna daacada iyo khayrka iyo camalka saalixana ha u furo sidoo kale maamulaha dugsigaasi waxaa halkaa shahaado sharaf u gudoonsiiyey wakiilo ka socday jaamacadda bariga afrika iyo weliba jaamacadda nugaal waxa uu sidoo kale ardayda gudoonsiiyey abaalmarino ugu talagalay ardaydan qalin jabinaysa ayaa dhinacooda waxay macalimiinta gudoonsiiyeen oo ay kaga farxiyeen abaalmarino ugu talagaleen macalimiintii wax soo barayay halka waalidiintuna ardayda iyana ay ka farxiyaan dugsiga hoose dhexe ee sare hawd ee ku yaala buu hoodle ayaa waxa uu dadaal xooggan ugu jiraa inuu soo saaro arday badan aqoonta waxbarasho laga dareemayo deegaankaasi waxaana uu dugsigani ka mid yahay dugsiyada ugu firfircoon ee waxbarashadooda laga dareemayo gobolka waa cali cismaan iscalo dhajar wararka telefishka caalamiga ismaaiil news buu hoodle